waxay mar waliba dhabar ku xirataa sidaad adigu ku noqon lahayd awlaad wanaagsan. waagu markuu u bariyo ilaa uu gabalku ka dhaco hooyo waxa ay lugaysaa laamiga iyada oo waliba wareejinayso macmacaan yar oo ay gurigeeda ku samayso si ay mustaqbalkaada ay sar ugu qaado. waxay subax waliba jidadka martaa ayadoo oranayso dhardhaqow si ay noloshaada sar ugu qaado. waxay dharka u dhaqdaa wiilal asaagaada oo kale ama gabdho asaagaaga ah. waxay maalin kasta $2 ama $5,000 Soomaaliya gasac ugu ridaa sidaad adigu horumar ku sameyn lahayd. hooyo awaalkeeda Ilaahay ayaa wiilka laakiin haddaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa mar waliba nalaga rabaa in hooyooyinkeena aanu naxariisano isla markaana abeenta ka dhaafno. waxaad arkaysaa gabar ama wiil aad u daaya oo dhalinyaro ah isla markaana wax barta markay meel aadayaan ama ay rabaan inay howlo fuliyaan hooyooyinkooda been sheego. qofkaas oo kale maxaan ku tilmaami karnaa intii yarta oo ay soo shaqeysay waxay raashin ugu samaysaa waa adiga laakiin weliga maskaxdaada ma gelisay raashinka mar waliba ay hooyada kuu sameynayso oo ay rafaadka ka soo martay adigana aad iska cunayso kaliya in ay hooyana sida adigu ku baahanta oo kale ugu baahanta. xaq dhowr hooyo waliba sida aad u jeceshahay in hooyadaada macaan loo xaq dhowro.